xatoosh aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran, waxaan ku doortay jacayl iyo isfahan. Qoys wax niskaansiya ma jirto, qof walbana jooska asaalaa rabitaankii doorashadan labadeenaa laheen. Guurku waxa uu yimaadaa marka labo qof oo hasaawo wadaag ah ay go'aansadaan inay hoy wada galaan. Dabcan waa marka aynu guud ahaan ugu hadlayno habdhaqanada la xiriira nolosha aadanaha ee meel kasta ka jirta. Balse Soomaalida waxa ay guurka ku saleeyaan qabaa'il iyo xeerar hore, kuwa oo mararka qaar lamaanayaasha iscalmaday caqabad ku noqon kara. Cabdiraxmaan Buubaal oo loo yaqaan Catooshire iyo xaaskiisa maslaxa Saalax toddobaad ka hor ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Guurkooduna waxa uu noqday mid aad loo hadalhayo, sababtuna waa in dadka qaar ay u arkaan in lamaanayaashan aysan isu qalmin. Kalsooni iyo isfahan iyo maxaa la dhahayay iyo ducada waalidka intaasoo ku doortay. Wiil ducaysan waaye, ana waalidkay waa ii duceeyeen. Labadeena waan iskeen duceeyey, waana isqaadanay, annagaana istooqanay. Xeer waana sheegayeen isku qalmaan, way ka weyn tahay saan waaye. Wixii ii qanaani da'da yaqaano waxa igsiin maba igsaaybo. Intaa igsiin oo ma aragtaa iska dambaabaayane ayagii ilaahigooda. Aniga wax ma dareemaynin ba aniga, yacni anigu isku kalsoonaa ma asna ku kalsoonahay. Hadalkooda waxba ma dheg ma u dhigeen, waa arkaa waa ka soconayle. Adii hal sano leewaa bis. Ilaahay ka cabsada anaga aan hanan ugu dambaabinaa. Catoosh wili ma guursanin, laakiin ani guur waa soo maray, hal cunugaani ii joogo. Marka wax walbana isfahan waaye, ani Catooshna waa isfahannay. Dadka waxyaabaha qaldan iyo hadalada qaldan soo qoraayo aniga dheg ma u dhigaayo. Midowga ay nolosha ku midoobeen waxay abuurtay in muddo ku siman toddobaad lagu hadalhayo baraha bulshada, isaga oo qof waliba waxa uu doono halkaasi ku soo qoro. Arrinkaasi maxay ku abuurtay lamaanahan? Akhawado way jiraan, laakiin akhawadahaasi aniga uma joojiyey, marna ma dhegaysti. Waa dareemi kartaa markaa magac leedahay, dhaleeceen, waxyaabo kala duwanaa la kulmaysaa. Marka midaasi aniga waxaan ku ilowaa dadka ineceb, waxaan ku ilowaa dadka i jecel oo aad iyo aad ii taageera. Dareenka jecelka iyo sidoo kaleentana wanaaga ii muujiya ayaan aad iyo aad ugu farxaa. Dadka inecebna way yaryihiin. Tusaale ahaan, muuqaal waxaa arkay 1 milyanaa daawatay, halkaas 1 milyan 1000 qofood ah kuma taqaldanka bixinaysa. Taasna waxay ku cadeynaysaa in dadka i taageera ay aad u badan yihiin. 1000 qofood iyo 1 milyan halka 1 milyan ay badan tahay, oo 900 ka mid ah dadkaasi ay aniga aad iyo aad ii dhiirigeliyaan, sidoo kaleentana ay ku faraxsan yihiin horumarkayga. Marka dadkaas waxaa ku ilowaa dadka kale ee aadka ii wanaajiya. Catooshire ayaa guurkiisa waxa uu ahaa mid hadalhayn aad u badan ka dhex abuuray bulshada. Waa xusid mudan in guurkiisa ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyo siyaasiyiin dowladda xilal kala duwan ka haya, kuwaasi oo ku taageeraya lamaanahan in qoyskoodan maanta uu dhisnaado iyaga oo la garab taagnaa heel iyo hooba. Waxaa sabab u ah taageera. Markaa kuleeyaa taageeraan leeyahay, taasaa kuu ka ah haweenka arooska xitaa. Dad 2000 kor u dhaafaa ayaa hulka yimid oo kasoo qayb galay. Dadka qaar xataa meelay fadhiistaan waayeen holkii buuxsamay. Taageerayaal aad u fara badan, hadiyooyin iyo dhiirigelin. Markaa magac leedahay horta oo taageerana sii leedahay, sidaasaa kuu muujinayso. Arooskii inuu arooska ugu saameynta badan leh uu noqdana waxaa sabab u ah lambar 1 team Durdur Media, lambar 2 team Facebooker, lambar 3 team YouTuber, lambar 4 team TikTokers, iyo lambar 5 oo taageerayaasheeda ah oo si weyn u soo hadalhayay arooska. Dhammaantoodna waa ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiina leeyahay.
ayaan hor dhigay su'aal ah guurkiisa maxay tahay sababta uu baraha bulshada u qabsaday iyo farqiga u dhaxeeya noloshiisa cusub iyo midii hore. Sidoo kale intana saaxiibada ay aad iyo aad ay u soo booqanayeen, aadna ay u xiiseynayeen, sidoo kale intana daawadayaasheena ay aad iyo aad nagu dhiirigelinayeen in aan horumar marba mar kasii dambeysa aan sameyno. Lamaanahan, marka aad la joogto waxaad ka dheehan kartaa inay yihiin kuwa isu qanacsan kuna faraxsan nolosha u bilaabatay iyo jawiga ay ku jiraan, mana ahan kuwa si gooniya u danaynaya hadallada kala duwan ee ka soo yeeraya bulshada qaarkood. Labadan ruux ee garbaheyga kala jooga dabcan idin sheegi maayo oo waad garanaysaan intiina badan oo wacato shire iyo xaaskiisa maslaxo oo todobaadka hor ku aqalgalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku jiraan bishoodii malabka. Waxaan ku soo booqday gurigooda. Dabcan arooskooda waxa uu saameyn ku yeeshay baraha bulshada oo waxa isla dhex qaaday shacabkii oo hadal hayn ayuu ka dhex dhaliyay. Waan kala sheekeystay falcelinta guurkoodii kadib. Diinteena suuban ma jirto lamaane ay si gooniya ugu xarimtay inay isguursan karin ilaa mid aan diinteena haysan mooye. Waa kan Sheikh Liban Diriye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo aan hor dhigay waxa ay diinta ka qabto in qabiil la isku faquuqo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala markii dhanka guurka aan eegno Nabiga sallallahu alayhi wa sallam uu inoo tilmaamay u guuriya buu yiri qofkii aad raali aad kaga noqotaan diintiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa cid allaale cid raali aad ka tihiin u guuriya buu yiri. Haddii qabiil la isu guursanayo Nabi Maxamed ayaa noo sheegi lahaa oo danaheen oo dhan wixii aan ku dhaqmi lahayn inoo sheegay. Haddii qofka qofka kale laandheeru uu ku guursanayo Nabi Maxamed ayaa dhihi lahaa cidda laandheerada keliya ha la guursado, wixii aan laandheerahay cid aan laandheeraan ahayn ma jirto. Waxaa laandheera ah qofkii taqwada Ilaahay laga helo oo keliya. Waxaa laangaab ah qofkii Ilaahay taqwadiisa laga waayo oo muslimnimada laga waayo. Taasuu Nabi Maxamed noo sheegay sallallahu calayhi wasallam. Ilaahayna aayadaha hadda aan soo sheegnay inoogu caddeeyey qabiilkana wax jira weeye Ilaahay wuxuu u soo dejiyo keliya litacaarafu. Middan kale oo maaragtay kala wanaagsanaashaha ahna Ilaahay wuxuu ku sheegay taqwada inay tahay. Qofba qofka kale kama wanaagsana buu yiri Nabiga sallallahu calayhi wasallam ilaa bitaqwa. Cabdiraxmaan Buubaal Cato Shire waxa uu ka soo jeedaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxa uu isaga oo intaan ka yar ka howlgalaya idaacadda Jowhar, waxaana markaasi loo yaqaanay Binteke, balse markii dambe uu la soo baxay jilidda codka Cabdirasaaq Catoosh wariyihii hore ee BBC-da, deetana uu ku soo caan baxay ayuu waxa uu lumay magiciisii ay reer Jowhar ku u garanayeen. Haddana dadku waxa ay si fiican ugu yaqaanaan magaca Cato Shire. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Qodobada warka caawa aan idiin hayno waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in doorashada Soomaaliya jid saxan ay ku socoto. Safiye Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.